waxaa maanta xalfad heer sare lagu qabtay magaalada Nairobi, taasoo lagu taageerayo musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya, siyaasiin caan ah, garaado cuqaal kala duwan, culimada iyo waxgaradka Soomaaliyeed. Dhammaan dadkii halkaas ka soo qayb galay ayaa cod dheer ku taageeray musharax Xasan Cali Khayre, iyagoo ugu baaqay inuu badbaadiyo dalka iyo dadkaba. Xasan Cali Khayre ayaa lagu xasuustaa waxqabadkiisii markuu ahaa ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya muddo saddex sano iyo barca. Sida oo kale, Xasan Cali Khayre ayaa khadka taleefanka soo galay isagoo u mahad celiyay dhammaan dadkii ka soo qayb galay xalfadda lagu taageeray. Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa inay tahay intaanu taageero aad u muujinaysaan musharaxa madaxweynaha. Dad badan baa waxay lahaayeen madaxweyne, horta madaxweyne maaha Xasan Cali Khayre, waa musharax weeye. Taa horta inuu isla ogaano, wuxuuna ka mid yahay 22 musharax ee u kartamaya xilka madaxweynenimada. Inagu duceynu leenahay inay u duceyno haddii uu khayr ku jiro in ay la doorto. Waxaa dooranayana inagu ma nihin, dhallinyaraduna ma aha, odayaashuna ma aha, waa 2,75,000 xildhibaan oynu ka soo xulay beelaheenna weeye. Xasan Cali Khayre, marka waxaanu leenahay runti waa nin dhallinyaro ah, waa ra'iisul wasaarihii ugu dhallinyarosanaa ee soo maray dowladda Soomaaliya, waa ra'iisul wasaarihii ugu xukunka dheeraa oo 3 iyo bar soo talinayay. Xasan Cali Khayre waa nin dhallinyaro ah, siyaasadda uu ku cusbaayo madaxweyne farmaajo ay noo keenay, laakiin inagu maynu garanayn runtii. Alxamdulilah rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi ajmaciin amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay dhallinyarada, haweenka, odayaasha dhaqanka, salaadiinta, nabadoonnada, ururada guddoomiyaashooda iyo mataqaana xubnaheyntooda. Inta ka soo qayb gasha qof kasta masirku uu leeyahay iyo magaca iyo maamuusku uu ku leeyahay halkan, salaantiisa halkaa ka qaato. Salaan kadib waxaan leenahay maanta waa maalin weyn, waxay noo tahay farxad ka soo qaybgalka xafladda tan loo dhigay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan salaamayaa salaadiinta isimada dowmaha ku dhamaadaan. Looma baahna in laga cararo oo laga shaqo tago dalkeenna. Waxaa loo baahan yahay dalkeenna in loo soo shaqo tago. Waxaana aaminsanahay in la gaarsiin karo, waana sababta aan ugu taaganahay xilkan aad taageeradiisa maanta muujinaysaan. Maadaadikeemaadalimaayo waxaan ugu dambeyntii leeyahay waa ahay kulligiin waxaad mudantihiin sharaf iyo karaamo idinkia iyo dadka Soomaaliyeed meel walba joogaan, kuwa magaaladan jooga iyo kuwa meelaha kale jooga, oo kulligood ii muujiya dareen weyn. Dareenkaas iyo kalsoonida aad igu qabtaan daraaddeed ayaan sii laba jibraan doonaa shaqada hadda aan hayo, ilaa aan ka gaarsiinayna dalkan meesha maskaxdiina ay ku aminayso. Kulligiin waa mahadsantihiin. Alaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay kula kala guro dhammaanteen. Maanta waxaa shafka nagu wada qoran gacmahankooda sideenna aan ku dhigaaya ahaa higsi iyo horumar. Waxaana ku rajayn doonaa madaxweynaha xiga madaxweyne farmaajo inay noqoto. Asalaamu calaykum. Digaas wararka TV-ga caalamiga ee Soomaali Channel magaalada Nairobi.